وهذا على نسيد الميديا فضلا هديات نقع صبتها سبسكرايب سارو قم بيلك فرود داور ركو قدن بيما هتسني ثم والله ايا دب اصول لبك عليه اسلام مركاسني حس بيقا مضى الشقران ايا حريرك اجري وضع هذا الذي ايه هشيسك اي لقل اي مدحوين فرماجي اسلام مركاسنا اي كو ايذيين انو الدستور كدلك كتمر اي مدحوين فرماجو اسلام مركاسنا اي تاي ثم والله ان ليس كقبتا زاهاتي حسن شيخ محمود اي مدحوين الشيخ شريف شيخ احمد او ديب اصول لابتي اسلام مركاسنا خلاف كو ذي حوق قناء اي كل اللو لما اي مدحوين فرماجو ديب اصول بيه كد مركي قرال اير اي اصول ساري اسلام مركاسنا اي دا ايدهن هشيسك اي اللي هشين مدحوين فرماجو اوا او جبي اوانا كبحنا زاهاتي امنك واينو دقال مرشح حزبية قرن أي قرال أي صوصار تيكوشا عيسي إني كبحين وضع هذا الذي أي كولجرين مدحوين محمد عبد الله محمد فرماج أو أي كو إذيين إنو جبية قوضة بدا هشيسك هوري لو غاري إسلام مركاسينا أو نقضي بلان كبح إسلام مركاسينا أي كو إذيين إنو جبية هام بجبية هشيسك سي كدب هشيسكي مدحوينها أي مدحوين ياشي هوري أي متلي يي مرشح أي حزبية قرن أي غارين لباتن كي نوفمبر أي وحال لغا وضع أي وحال ليري lagu waday inay dhacayaan in ay mar kale kulmaan isla markaasina dib loogu eego fulintii qodobadii hore loogu heshiyay oo la isku raaco kuwa cusub hase yeeshee madasha ayaa qoraal ay soo saareen oo ku taariikhaysan 18kii oo shalay ah December ku sheegay inay garowsatay in danta farmaajo ee wada hadalladii hore ay ahayd kaliya hadaf siyaasadeed aanay ahayn inuu xal gaaro la gaaro saamilayda siyaasadda isla markaasina gabi ahaanba qodobadaasi u jabiyey waxyaabaha ay madasha ku eedeeyeen madaxweyne farmaajo ayaa waxaa ka mid ah inuu diiday inuu bulshada la wadaago qodobadii hore loogu heshiiyey taas oo ay ku qeexneed inay hordhac u ahayd inuusan ixtiraamin heshiiskaasi hase ahaatee maadaama uu ka gaabsaday wixii halkaas lagu heshiiyey isla markaasina taas ayaaba ka dhalatay shagay koowaad isla markaasina uusan shaacin madasha ayaa madaxweynaha ku eedeysay inuu si cad u jabiyey dhammaan qodobadii heshiiska sida qodobka dhowrista xuquuqda hadalka iyo socdaalka muwaadinka soomaaliyeed iyagoo tusaale ahaan u soo qaatay xildhibaane Dalays Xasan Aadan oo loo diiday inay ka dhoofta garoonka Muqdisho 28kii November taasi ay ka mid tahay qodobka iminka lagu haystay isla markaasina uu ka baxay qodobka doorashooyinka madashu waxay sheegtay in farmaajo weli uu ku dhegan yahay hindise baalmarsan dastuurka dalka u yaallo isagoo aan wax ixtiraam ah u haynin dhinacyada kale ee wax ku leh talada dalka waxayna sidoo kale ku eedeeyeen inuu faragelin cad ku hayo doorashooyinka maamul goboleedyada dalka sida maamulka galmudug ee cusub ee iminka la dhisayo oo uu ka shaqaynayo in madaxweyne loo doorto musharax horey loo logo amii isla markaasina jeebka madaxweyne farmaajo oo ku wada hasa ahaatay qodobkaasi ayaa ka mid ah waxa lagu haysta farmaajo uu najibiyay qodobka amniga ayay soo qaadeen madasha waxay sheegeen in madaxweynaha uu wali sii wado inuu hay'adaha amniga dalka u adeegsado hadafyo siyaasadeed inuu ayaa lidhi hadafyo siyaasadeed intuu shacabka ugu difaaci lahaa kuwa halista ku ah jihaadka iyo qarannimada dalka isla markaasina shabaab ugu difaaci lahaa ayuu wuxuu u adeegsanayaa ciidamada hay'adaha amniga in ay la dagaalamaan dadka siyaasadda ka soo horjeedo qodobka xiriirka dowlad goboleedyada iyo Soomaaliland madasha waxay madaxweynaha ku eedeysay inuu weli sii wado inuu xasilooni darro ku abuuro maamulada dalka sida Jubbaland iyo Puntland oo uu maalgeliyey kacdoon ka dhaca dowladda halkaasi ka jirta burburinta galmudug iyo Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed oo uu adeegsanayo adeegayaal uu geystay inta uu shacabka ugu ogolaan lahaa inay doortaan kuwa matala ayaa la yiri dhanka kale dhanka Soomaaliland ayay madashu sheegtay in guddiga wadahadallada ku soo dartay shakhsiyaad ku eedeysan inay xubin ka ahaayeen dowladda Siyaad Barre ee loo haysto xuquuqdii shacabka Soomaaliland isla markaasina ay ka mid ahaayeen dadkii talada dalka hayay markaasi isla markaasina xasuuqa loo geystay Soomaaliland ay wax ka ahaayeen dhammaan qodobadaasi kor ku xusan ayay madashu sheegtay inay caddayn u yihiin in farmaajo aysan daacad ka ahayn heshiiska iyo wada hadallada hore balse uu doonayay kaliya inuu ka muuqdo waxaa la yiri inuu muuqaal dhisto isuguna ekaysiiyo inuu leeyahay hogaamiye wanaagsan hase ahaatee taasi iminka waa laga jajaxay madasha ayaa shuruud ka dhigtay in si wada hadal dib loogu furo ay qasab tahay in madaxweyne farmaajo uu shaaciyo qodobadii horey isla markaana si rasmi ah u fuliyo hase ahaatee shuruudda ayaa ah in madaxweyne farmaajo uu telefishinka soo hor istaago isla markaasina uu sheego shuruudihii aan ku heshiinay kadibna uu fuliyo inta ka horeysa haddii uu fulin thumma wallahi waa inuu dagaal ayaa la yiri hase ahaatee halkaan naga daawanaysa waa calaamada media fadlan nala joog
dhinacfinta dalkeena hooyo ayaa hay-adaha lacagta ee ugu badan kuleh soomaaliya cafin doona. safiirka soomaaliya ee dalka maraykanka cali shariif axmed oo la hadlay b b c da ayaa sheegay in lacag gaaraysa hal bilyan oo dollar uu maraykanka ku leeyahay soomaaliya, sidoo kalena waxaa la yidhi soddonkii sano ee lasoo dhaafay ay ku darsantay lacag kale oo dulsaar ah. safiirka cali ayaa sheegay in deynta guud ee lagu leeyahay soomaaliya ay gaaraysa 4.6 bilyan oo dollarka maraykanka, taas oo ay ku jirto midda maraykanka. dalalka iyo hay-adaha ugu badan ee lacagta nagu leh waxa ay kala yihiin maraykanka, faransiiska, talyaaniga, hay-adaha lacagta adduunka, bangiga adduunka, baris club, iyo bangiga horumarinta afrika, ayuu yidhi safiirka oo la hadlay idaacadda b b c da. wuxuu intaasi ku daray in dalkaasi ay hay-adahaas ay yihiin kuwa ugu badan ee lacagaha deynta ku leh soomaaliya, laakiin ay jiraan dalal kale oo deyn ku leh soomaaliya aada u yaryihiin. wuxuu sheegay in dowladda federaalka ay dan ugu jirto in deymaha laga cafiyo maadaama dalka dhaqaale la gelin doono. dadka iyo dowladda soomaaliyeed waxaa ugu dhigan tahay in dalka uu deyn lagu leeyahay oo uu qaamaysan yahay, waxaana ka xiran maalgashiga shirkadaha caalamka ee doonaya inay soomaaliya maalgashtaan ma imaan karaan waddanka, ayuu yidhi safiirka inta deynta lagu leeyahay. waxaa kale oo inaga xiran macaawinooyinka aan heli karno ee aan xaq u yeelan karno, kuwaas oo gaaraya 400 milyan oo dollar balse aan heli karin marka deynta la cafiyo, ayuu hadalkii sii raaciyey. waxaa kale uu sheegay safiirka haddii soomaaliya laga cafiyo deymaha gaaraya 4.6 bilyan oo dollar ay xaq u yeelanayso in ay lacag kale soo deynsato islamarkaasina dalka dib loo geliyo. dowladda soomaaliya waxay horey uga codsatay deyn bixiyaasha inay ka cafiyaan deynta ay ku leeyihiin si ay ugu suurto gasho inay hesho dhaqaale ay kula dagaasho kooxda argagixisada ee al-shabaab islamarkaasina dalka soomaaliya oo idil ay ka dhigaan mid barwaaqo ah. ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kayre oo horaantii sanadkan u warramayey wargeyska reer galbeedka ah ayaa sheegay inuu miisaaniyadda xukuumaddiisa aysan ku filnayn inay ku abuuraan barnaamijyada arrimaha bulshada ee aadka looga baahan yahay si looga hortago duufsiga dhalinyarada bagaamuda ah ama dhalinyarada in la baraarujiye al-shabaab u jabaan ama lagu filiyo adeegyada aasaasiga ah, ayuu yidhi naguma filno. teenu waa miisaaniyad yar oo loogu talagalay dal ay ku nool yihiin 10 milyan oo qof, in argagixiso lala diraro waxay u baahan tahay dowlad wanaag, taas oo micnaheedu waa in aan dadka loo qabto wili adeegyo, taasina lacag ayay u baahan tahay, waana sababta midda, ayuu yidhi. hase ahaatee dowladda soomaaliya ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuushay sidii ay deynta soomaaliya ugu soo cafin lahayd. sidaan hore u sheegnaba, haddii deynta soomaaliya laga cafiyo waxaa suuragal ah ama halkaasi imaanaya shirkadaha caalamka ugu qanisan, kuwaasi oo maalgashan doono, haddii ay maalgashtaanna waddanka wuxuu noqon doonaa mid nabad ah, islamarkaasina dadka ay shaqo wada helaan, halkaasina ay dhacdo meel la wada joogo, islamarkaasina ammaankeedu aada u sarreeyo. hase ahaatee waanu arki doonaa wixii kasoo baxa qodobadaasi maalmahan aada u kacsan. dhinaca kale, aqalka wakiilada Maraykanka oo meel mariyay xilka xayuubinta Donald Trump isla markaasina xali hurdila'aan ku dhacday. aqalka wakiilada dalka Maraykanka ayaa u codeeyay in xilka laga xayuubiyo madaxweyne Donald Trump kadib bilo loolan adag uu ka dhex socday dimuqraadiga iyo jamhuuriga. aqalka ayaa u codeeyay isla markaana ansixiyay laba qodob oo loo cuskaday xilka xayuubinta Donald Trump, kuwaas oo kale ah inuu ku xadgudbay awoodda xafiiskiisa iyo inuu hor istaagay baaritaankii Kongareeska Maraykanka. ansixinta xilka xayuubinta Donald Trump ayaa waxaa ogolaaday 230 oo ka mid ah aqalka, halka ay diideen 197 xubnood oo ogolaaday xilka xayuubinta ayaa dhammaantood ka tirsan xisbiga dimuqraadiga, halka xubnaha diiday ay dhammaantoodna yihiin jamhuuriga iyo laba dimuqraadi ah. inta madaxweynaha ku safa isla markaasina ku xisbi ah ayaa diiday sidaad aragtaanbo. madaxweyne Donald Trump ayaa lagu eedeeyey inuu awoodda xafiiska u adeegsaday inuu ku cadaadiyo dowladda Ukraine inay baaritaan ku sameyso madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka ee Joe Biden, oo ay suurtagal tahay inuu Trump kula loolamo doorashada madaxweynaha 2020-ka, isla markaasina dhegta dhiigga oo u daro oo kaga xayuubiyey xilkaasi.
maadaama uu ka cabsanayay inuu ninkaasi ku soo baxa waxa uu doonayay inuu fadeexad hoose ku furo islamarkaasi New Green ay ku soo eedeyso inay shirkadooda halkaasi ka shaqeyso ay musuq maasuqeen madaxweyne cunsuri Trump waa uu beeniyey dhammaan eedeymaha loo jeediyey waxaana uu ku adkaystay inaanu wax khalad ah samaynin oo uu saxsan yahay tallaabada xigta codbixinta ayaa ah in aqalka senatarka aqalka sare uu maxkamad saaro madaxweynaha Trump islamarkaana go'aan ka gaaro xilka xayuubinta Trump ee ay u codeeyeen xubnaha aqalka hoose si kastaba Trump xilka looga qaadayo looga saarayo xafiiska waa inay ogolaadaan 3 meelood 2 meel xubnaha aqalka senatka taas oo muuqata inay tahay mid aan dhici doonin maadaama aqalka ay ku badan yihiin jamhuuriga ayaa ah xisbiga madaxweynaha islamarkaasina aqalka sare ay ku badan yihiin halka ay xisbiga mucaaradka ah ay ku badan yihiin aqalka hoose ee xalayna u codeeyeen maadaama u codeeyeen ay soo gudbiyeen mukula tahay marka aqalka sare oo ay ku badan yihiin xubnaha madaxweynaha inay u codey doonaan taasi ayaa shaki weyn gelisay laga yaabay dadka qaarkood inay wadaninimad qaadaan oo halkaasi ay kasoo horjeestaan halkaanaga daawanaysaan waa calan sida media fadlan nala joog oo daawo warbixinadeena xiga